السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومحي مشروع شعاع بلوغاهي هل كأي كسو جيدان سيدا ايا لو فلينيا قلبك وادك سدا محو يهي سمحو يهي قرشها اي ماسوني يدو كلايا دهي شعاع بلوغا الشعاع الازرق بلو بيم ريس ومشروع ماسوني يدو مدو قرشين ايسي وانا مد كمدا حيلادها صوفو لكلي اي دونيان ان اي ادمها كو خياميان اياها دو سيدا اي قرشين ايان واحا كشفتي مشروع عند International Free Press Network او لقل لي هي كندا دولد انك مدح بنان كون سقال بغلشان اي سقاشن كي مشروع الوحا محمبارسين يهي دقنين بان او وحا او كو سوير ايا موغال ادادوغو نبوار كيسو بلسا شعاعا او اني وحبا كتشيرين وحنا ايو اديك سيدان اعلال ليده هدو هولوغرام ujeedooyinka ay ka leeyihiin mashruucani way badan yihiin. Ujeedooyinka ugu tunka weynna waxaa ka mid ah inay aadamaha gebi ahaanba kaga tirtiraan fikirka iimaanka oo ummad kasta waxa ay caabudo ayaa hawada loogu muujinayaa, kadibna waxaa looga dhigayaa inuu la hadlayo ciddaa caabudaysa. Tusaale, Kristanku Nabi Ciise calayhi salaam waxay ka aaminsan yihiin Ilaah, kadib waxaa loogu muujinayaa hawada Nabi Ciise muuqaalka ay ka aaminsan yihiin iyadoo loo adeegsanayo aaladdaas hologram, dhawaaqna waa loo samaynayaa. markaasu la hadlayaa oo ku odhanayaa dadka Kristanka ah, Ilaahiinni waa ka idiin soo baxaya aayaha dhow, waana dajaal cawar ee raaca oo rumeeya. Halkaas ayay dadkaas Kristanka ahina ku raacayaan dajaal cawar. Amaba waxa uu ku odhanayaa waajibaadkii diinta waan idinka dhaafay ee si xorriyad lagu noolaada oo diin la'aan iskaga noolaada, waa sida ay maasooniyaddu saadaalinayaane. Inta uu muuqaalka samayska ahi la hadlayana waxa ay deegaanta ay dadku tuban yihiin ee ka daawanayaan ku sii daynayaan mawjado elektromagnetig ah si ay maskaxdooda u saamayso oo raaxo iyo deganaan u dareensiiso, ayna u rumaystaan hadalka ka soo baxaya humaagga samayska. Marka marxaladaha kala duwan lasoo marsiiyo, ummaddii waxaa loo muujinayaa muuqaallo ah alliance ama noole ciradyadii aynu ka soo faalloonay si ay ugu arkaan bulshooyinta caalamku weerar dhanka samada kaga yimi oo dowladuhu isu kaashadaan, dhan keliyana uga soo wada jeestaan, sidaasna uu nidaamkii cusbaa ee caalamku ku qabsado. dadka adduunka oo dhan waa sida ay qorsheynayaane. Haddaba si uu mashruucan u furo oo wadunweynaha u wada gaadho, nidaamka cusub ee caalamku waa inay maraan dhowr marxaladood. Heerka ugu horreeya ee ay marayaan waa inay dadweynaha ka dhaadhiciyaan in diimahoodu waxaanay sheegayaan ay khuraafaad yihiin, oo xadaaradahan qadiimiga ah ee adduunka heerka ka gaadhay tiknoolojiyadda aan ilaa hadda la gaadhinna haystay aanay ahayn kuwa ay dad sameeyeen, ee ay ka dhaadhiciyaan inay ahaayeen kuwa ay sameeyeen nooleyaal kale oo dhulka kaga soo duulay meerayaasha kale, kadibna ay nooleyaashaasi muddo dhulka deganaayeen. sida awgeedna mucjisooyinka iyo ummadaha hore ee la halaagay ee diimuhu ka sheekeeyaan ay yihiin khuraafaad, ee xaqiiqadu ay ahayd in nooleyaal ciraadkaasi ay ku soo duuleen adduunka oo qabsadeen muddo dheerna ay ka tirinayeen, iyaguna waxa ay baabi'in karayeen ay baabi'iyeen. marxaladaasina waxay sababaysaa inay dadka ka shakisiyaan oo iimaankooda gilgilaan, oo qof waxbaadha ama iimaankiisa ku dheganaada mooyaane dadku badiba ay su'aalo badan isweydiiyaan oo diintooda khalkhal ka gelinaya. si marxaladaas koowaad ay u meel mariyaanna waa inay dadka dhinacyo badan oo warbaahintu ka mid tahay kaga keenaan. waa innagii ka soo faalloonay sida ay qorsheynayaan noole cireedyada iyo sida ay inooga dhaadhicinayaan inay jiraan. qodobkanna meelaha ugu badan ee ay ku soo bandhigaan waxaa ka mid ah filimada sida filimka Space Odyssey iyo taxanaha Star Wars iyo taxanaha kale ee Star Trek. waxaana ay sidoo kale qodobka u adeegsanayaan mashruuc kale oo la yidhaahdo Harb, oo aynu isagana insha allah sidiisa uga faalloonayno. halkaasna waxaa muran lagu gelinayaa shacabka yuhuud ee caadiga iyo shacabka kristanka iyo shacabka muslimka iimaankooda ay ilaahay ku qabaan. waxa uu sidoo kale sababayaa shucaacani marka uu jirka aadamaha dhex maro inuu unugyada jirka kansar ku abuuro oo cudurkaasina uu bulshada ku baaho, waa sida ay qorsheynayaane. marxaladda xigta waa inay dadka samada ugu sawiraan muuqaallo ah waxyaabaha ay caabudaan oo la hadlayo oo kule ilaahiinni ama masiixiinni waa ka idiin soo baxaya raaca, kadibna ay dajaal u muujiyaan oo uu laftiisu la hadlo dadka isagoo qof walba luuqaddiisa kula hadlaya, uuna halkaa ka sheegto rabbinimadiisa. waxaana ay muujinayaan jannadiisi iyo naartiisi oo hareero socda, sidaasna isaga oo aan sooba bixin ayaa lagu sii caabudayaa, waa sida ay qorsheynayaane. waxaana ay qodobkaas ku fulinayaan qalab la yidhaahdo hologram oo inta dhulka la dhigo lagu xidhiidhinayo dayaxgacmeedyada samada jooga, kadibna meel dhexdhexaada oo hawada ah lagu muujinayo muuqaalka. halkaasna waxay ku kasbanayaan badiba dadka adduunka oo wixii bilaa iimaanka ahaa iyo intii iimaankoodu liitay way ku raacayaan.
sida uu hologramku muuqaalada u muujiyeyna filimada lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah filimka hindiga ah ee dheemanka la dhacayo ee The Prince. Aduweynuhuna badiba wuu ku dagmayaa mashruucan haddii uu hirgalo oo badankoodu iimaan ma laha ilaahayna ma rumaysna. Sidaas ayayna Dajjaal Cawr ku raacayaan. Waxaa aadamaha laga dilayaa xaqiiqsigii iyo hubsashadii oo hadh iyo habeen waxa la daawadsiinayaa ama loo muujinayaa wax samays iyo humaag ah, laakiin iyaga loo dareensiinayo qaabaha inuu xaqiiqo yahay. Oo markaad filinka daawanayso si xaqiiqa ayaa lagu tusayaa, balse waad ogtahay inuu yahay filin samaysa. Sida awgeed qofkii wuu ka gudbayaa marxaladii wax isweydiinta iyo hubsashada ahayd oo waxa u gelayaa marxalad uu wixii uu la kulmaba sidooda u qaato. Taasina waa intay kaa doonayaan daawade inaad noqoto dameeridhaan raacday. Waa intay kaa doonayaan, waxay doonayaan inay kaa dhigaan qof saxare jooga laakiin dhalanteedka u muuqda u arka inuu yahay haro. Cidda isku dayda inay u muujiso waxaanu arkayaa inaanu ahayn haro ee uu yahay dhalanteedna, u arkaya qof dhanka xuskaa oo lasoo wato oo soo waalanaya. Daawade, arrimahan aynu ka soo faalloonayaani quusku gelin, waxanina waa waxa ay qorsheynayaan inay sameeyaan. Iyaga ayaana sidaas wax u xisaabsaday, balse tii Ilaahay ayaa meel taalla.